daawade anigu waa nasriin maxamed barta aad igala socotana waa nasriin maxamed ibraahim youtube waan filayaa in janaalkan xoga badan uu kuu soo gudbiyey aad ka heli doonto waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo kala duwan oo dhinacyo kala gedisan quseeyo dhinac waliba oo bulshadeenna ka mid ah sheekooyin ay xiiseynayso oo saameyn ku leh ayaan u soo baahin doonaa sheekooyinka ama waxyaabaha aan wax ka soo qori doono ama aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya sheekooyin ku saabsan jacaylka iyo nolosha qoyska si bulshadeenna qaybta danaynaysa ay uga helaan sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa oo aan halka kan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin ku saabsan habka miisaanka laysaga dhimo haddii ay noqon lahayd caloosha iyo guud ahaan jirka iyo qayb kastoo ka mid ah jirkaaga oo aad doonaysid in aad dhisto maadaama dunida maanta ay usii guurayso in qof waliba uu ka shaqeeyo jirkiisa sidoo kale waxaan channelkan idinkugu soo baahin doonaa sheekooyin ku saabsan la yaabka dunida dhacdooyinka aan maangalka ahayn ee adduunka ka dhacayo ayaan idiin soo baahin doonaa si taasi ka duwanna waxaan halka kan idinkugu soo baahin doonaa qisooyin iyo sheekooyin ay dadku soo wariyeen iyo qaar kale oo aan aniga idiin diyaariyey waxaan idinka codsan lahaa aniga oo idin jecel iyo idinku oo aan ku faraxsanahay sida aad muuqaalkan u daawanaysaan inaad ila wadaagtaan waxyaabaha aad isleedihiin nasriin way idiin soo gudbin kartaa channelkanna waad ka heli kartaan sida aad danaynaysaan ayaan u samayn doonaa barta lagu qoro kamantiga iigu qor si aan u fahmo aan talooyinkaaga tusaalooyin noolnool uga dhigto sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarto gambaleelkana aad furato si aad xogaha aan soo gudbinayo mar waliba aad ula socoto maadsani daawade sida aad ii daawatay ayaan kuugu faraxsanahay bye bye.